دب جيسي دي خسارهان تدي دي ويبا ساقدي ده هالي وسوكو كهي سوكا غناع سيجي دي قودة بار لاري قبل كجيدو سوار كونسي نكفيري وريغانا محمد ديق ألفا دب كانوا واها متحو جن اسلامار كانا بابيي قوبها غناع سيجي ايا حالي وحا او كاكعي دي مدى بار لاري قبل كجيدو وحانا قسارهان تدي دي او غارسيي غناع ستادا واحكو ايبن جرتي هالكا او دب كاكعي وحانا لغو ايبن جري الابها بغاشكا نعيادو دا كالدوان انك بدن لواتن دوكان ايا او دب كا ugaystay qasaaro iyadoona xilliga dabka uu kacay goobahaasi ay ahayd xilli dambe taasoo ay sahli weyday in si degdeg ah loo xakameeyo qasaaraha dabka qaar ka mid ah ganacsatadii uu qasaaraha ka soo gaaray dabka ayaa ka warbixiyay baaxadda dabka uu la ekaa iyo hantida kaga gubatay dabka qasaaro weyn ay beertay oo hal mar qabasho oo uu ku biiray قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون خساره سو غارتي وامد وين الله وحن كرجينا ان اذنك الناس وبريسان ان الله خساره ما خوليا ضمان وحا كوسن ددك ضمان مسلمين اه ان اي نو سو دعيان ina akale masuuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Baar Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabkii geystay qasaaraha ay u sababeenayaan in deegaanka uusan lahayn dabdamis taasi ay keentay qasaaraha baaxadda leh uu soo gaaro ganacsatadii wax ku iibin jirtay halka uu dabka ka kacay waxana ay codsi u direen maamul goboleedka Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya meeshan saaka aan kala hadleyno waa suuqa magaalada Baar Dheere waad aragtaan meeshan waxa ka dhacday arin dhibaatoyada leh xalay habeenimo goor 6 saac iyo 10 daqiiqo ayaa xalay dab ka kacay dad masaakiin ah oo ganacsato yar yar ku lahaa meeshan ayaa saan ugu hanta beelay waxa way waa magaalo magaalooyinka degmooyinka gobolka Gedo magaalada ugu weyn waaye hadana malaha wax dabdamis ah oo leh malaha baay dabdamis inay jirtana dhowr jeer baan ka hadalnay oo ka codsanay dawladda Jubaland oo ka tirsanahay dawladda dhexe hay'adaha samafalka inta kor baaq baan u jeedinay in dhibaatoas dabdamiska uu jiro meeshan hanti umad Soomaaliyeed ay leedahay saan ugu basbeeshay khaasatan Jubaland iyo dawladda federaalka waxaan ka codsanayna in dhibaatoan dadka ay gaartay oo masaakiinta umada Soomaaliyeed dibkan gaaray in wax alla wixii lagu tari karo lagu taro in magaaladaana loo helo dabdamis dhibaatadii ka dhacdayna waxa weeye markii uu dabka sidaa u kacay haddii ay jiri lahaayeen hay'ado barnaamijka wax xil saaran oo dabdamis haday jiraan dabka inta lama ekaadeen dabki markuu kacay waa la soo yimid meel kasta la soo yimid waxba waa laga qaban waayay waxaas waxa keenay waxa waaye dabdamis ma jira tuubo lala soo orday iyo sakaal baasidii loogu daminayay uu dabka intaan gaaray qasaaraha intaan la eeg buu geystay marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta arrimaha noocan ah in gacan laga geysto oo magaalada loo helo waxa la yiraahdo dabdamiska in loo helo iyo dad u tababaran intaba maxamed deeq cabdi ali alfa raadiyaha tv ga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada Baar Dheere